wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen rable ayaa saaka waxa uu ka hadlay dagaal habeennimadii xalay ku dhex maray magaalada muqdisho iyo caasimadda dowladda federaalka ee soomaaliya ciidamo taabasan musharixiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu baaqu diray ciidamada kala duwan ee dowladda waxaanu sheegay inay sugaan ammaanka iyo nabadgelyada geesta kale ra-iisul wasaare maxamed rable ayaa waxa uu sheegay in xalka keliya iminka taagan uu yahay wadahadal waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinayay amniga iyo nabadda magaaladan muqdisho gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhowro bulshadana loo turo ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada magaalada muqdisho dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan waxgaradka culimada bulshada rayidka ganacsatada haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena gaar ahaan magaalada muqdisho xamsad alxa wararka telefishinka madaxa banaan heystaa